inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaasyada iyo nabadoonnada iyo sultaanada a ka duceeyey ani ma ka duceynayo, ani fikirkaas ka duwanaan qabaa. Farxaan maxamuud aadan sariir uu jiifay kuma dhiman. Waxaan nabadoonnada iyo madaxda habargeer u sheegayaa, kuwa qarankana u sheegayaa, cid walba oo dani ka haysa dalkan u sheegayaa, meeshii qaranku uu mariyo Farxaan saraakiisha dhiggiisa oo dagaalada ku dhimanaysana inay marayso. Madaxweynaha dalka ahna taliyaha ciidanka ma tilmaamayo, waa nin aqoon badan leh, waxna ka yaqaana ciidanka, wax badanna akhristay. Anigu waxaan leeyahay Farxaan waa dhiman lahaa, waan dhintay. Kuwii uu diray isagu dagaalka u diray aan nool, isagana wuu dhintay. Kuwa badanaan aniga isagu dirmay way nool yihiin hadda maanta. Mudul Real Estate. Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay. Ma fahmin? Mudul Real Estate baa maanta timi magaaladu way dhismaysaa, guryuhuu wada muraayad si casri ah loo maareeyey. Allah, muuqaalka wacanee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynla daraan darsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca: kiraynta dhismooyinka iyo guryaha, iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka, ganacsi iyo deegaan, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentska iyo dhismooyinka kale. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, degan uglaan iyo xirfadiyanimo, hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaartahay, waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate. Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada eber 6 1 4 7 7 7 ama eber 6 1 4 4 9 7 8 2 8. Mudul Real Estate. Mudul. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanaynin muddo 7 bilood ah. Sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus, xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamil uga shuba xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega ii dahab code numberka 1 1 4 gees, adeega ii dahab reseller code numberka 1 3 4 gees. Ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka 1 2 4 gees. Macaamil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus, nafsadaada ku soor.